waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooca kastaba xanuunada faafaa inay wada socdaan. sidaa daraaddeed baa waxa la yidhaha markastoo zinadu ay sii badataba dunida xanuunada waa kusii bata, iyadoo oo maanta dunida loogyahay in technology badan iyo midhisan badan iyo dawooyin tiro badan la lehelay, wixii oo dawoo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato amase xanuunadu inay sii bataan, bale kuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan ay uu ku tilmaamayay inaanay ummadi ku dhicin zinada tan oo aanay ku faafin ilaa iyo ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. xanuunada zinada laga qaado qura, waxaad moodaa dowr kastoo bini aadamku mid wax yar ka bartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gadisan ama kasii faafin. rubsuumada iyo jeermiska noocaasa markuu mujtamaca ku dhex faafo maxaa dhacaya? cuquubo ilaahay oo soo degdegtaa la sugi markaas. sidaas daraaddeed baa nabigeenna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, zinada iyo faaxishada ummadi ma muujistaan, bannaanka ulama soo baxaan ilaa hadday sidaa yeelaan allah wuxuu ku ibtileeyaa cudurro iyo daacuunno aan horay u soo marin dadkii hore. cudurkan aydiska la yidhaahdo difaaca jidhka dilaya sannad kasta intaasoo milyan u dhimanayaa, maalin kasta baltiq saacad kasta intaasoo khalqiga dilaya, xaggee buu ka yimid? wuxuu ka yimid faaxishadaas oo bannaanka la dhigtay oo shuruuc loo dejistay oo la difaacay ayaa ilaahay ka keenay tabaaraka wa tacaala nabigeennuna 1400 sano ka hor buu ka sii warramay inay sidaa wax u dhici doonaan. maantana waa kan loo maaralaayah. haddii la dayn waayo tu ka daran baa ilaahay ku ciqaabayaa oo cudurro aan loo maara helaynin lana garanaynin qaab loo daawo. cudurro nebigu waxa uu yidhi sallallahu calayhi wasallam, lam tadhhar alfaaxishatu fi qowmin qad xata yuclinu biha ila fasha fiihim aلطaacuun wاlأwjaac اlatii lam takun fii aslaafihim اladiina madow. nebigu waxa uu yidhi ummad kuma soo daahirto, kuma soo baxdo faaxishada zinadu kuma soo daahirto ilaa hadday ku soo daahirto ooy muujistaan ood aragtidiyadii oo meele loo furtay, dhallinyartu ay daawanayaan, habluhu ay daawanayaan wa zinadii. nebigu waxa uu yidhi markay iclaansadaan ay muujistaan, ilaa fashaa fiihim aلطaacuun wاlأwjaacu اlatii lam takun fii aslaafihim اladiina madow. waxaa ilaahay oo ku soo daahiriyaa oo ku faafiyaa qoomkaasi qaacuun iyo cuduro aan jirin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. aydisku miyuu jiri jiray? awyaasheen iyo awyaashii ka horreeyay aydis iyo waxaa la yidhi sida iyo jabti iyo cuduradaas oo dhan midna may maqal. maxaa keenay inay maanta cuduradaasi ay soo daahiraan? zinadii baa faaftay. waa kan nebigu inoo sheegaya maanta loo ixtifaalaya. waxaa la leeyahay waa maalinkii aydiska weeyaan, aydiskii ummaddii buu xasuuqay. waa cadho ilaahay, waa askari ilaahay, dad marka ay kibraan ayuu ilaahay ku edbiya. wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, askarta ilaahay ilaahay umaa yaqaana, waa askari ilaahay. cudurkaasi ilaahay baa ummadda ku edbinaya. allah markuu inaga reebayay tabaaraka watacaala rasuulkuna inaga reebayay sir ku jirta iyo mafsado ku jirta daraaddeed baa loo reebayay. hadday maslaxa ku jirta raajixa waa la ogolaan lahaa. sidaas daraaddeed walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, cifada dhowrsoonaanta nadaafadda wanaagga iyo akhlaaqda iyo dhaqanka inaan ilaashanno, wixii xagga ka yimid oo qashinkaasna inaynu tuurno tufno oo dhexdeenna haba yaraatee aan waxaa laga maqli karaynin waa daruura diinteennu ay ina amartay weeyo. salluu wasallimu calaa khaatami alanbiyaa.